bismillaahi raxmaani raxiim assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad dunida ka joogtaan ku soo dhowaada barnaamijka arrimaha siyaasadda warqaad oo xiliyadan oo kale aynu idiin soo gudbinno qodobada maanta aynu idiin hayno saaxiibayaal waxa ugu waaweyn kooxdii dhowaan weerarka ka geysatay hotel ku yaal magaalada Nairobi oo la ogaaday halka dhaqaalaha ugu badan ay ka heleen iyo dawladda Kenya oo seefta gasha kala baxday Sheekh Shariif Sheekh Axmed madaxweynihii hore ee Soomaaliya oo waqti aan la filayn ku dhawaaqay inuu yahay musharax madaxweyne weerarkii ugu adkaana ku qaaday dawladda hogaamiye Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxweynaha Soomaaliya Ra'iisul Wasaare Abiy Ahmed oo runta u sheegay madaxweynaha dawladda deegaanka Somali State oo khilaaf uu kala dhaxeeyo xubno ka tirsan maamulkiisa waxaad kaloo daawan doontaan mid ka mid ah mas'uuliyiintii lagu casuumay caleemasaarka madaxweyne Dani oo ka baaqsaday maxay tahay sababtu barnaamijka ayaad ku daawan doontaan waxaan kaloo idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyay halkoo marayo khilaaf ka dhex aloosmay madaxweyne Cagjar iyo hogaamiyaha xisbiga talada haya ee deegaanka Soomaalida Itoobiya ONLFna way soo faragelisay khilaafkan oo war ayay ka soo saartay ee u diyaar garooba daawadayaal qodobadaas iyo kuwo kale oo aynu idinkugu soo gudbino barnaamijka kusoo dhawow Dilaal abka Dilaal waxa uu ka caawinayaa inaad wax iska iibiso ama aad iibsato adigoo gurigaaga jooga si fudud isaga iibi geli sawirka shayga aad iibinayso geli faahfaahinta shayga aad iibsanayso ku dhufo post la hadal iibsadaha ama iibiyaha adigoo isticmaalaya qaybta wada hadalka lana wadaag sawirro iyo locationka ka dejiso abka Dilaal Google Play Store mar kale waxaan wanaagsan daawadayaal waa Khamiis 24ka bisha koowaad ee January sanada 2019 haddii aynu ku bilowno barnaamijka kooxdii dhawaan weerarka ka geysatay hotel ku yaal magaalada Nairobi ee dalka Kenya waxa la ogaaday halkay ka heleen dhaqaalaha ugu badan oo hawshan ay ku fuliyeen iyadoo dhinaca kale dawladda Kenya ay bilowday tallaabo adag oo saameyn ku yeelanaya Soomaalida ku nool halkaas hay'adaha ammaanka dalka Kenya ayaa weli wada baaritaanka weerarkii toddobaadkii la soo dhaafay magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya ay ka geysteen kooxo ka tirsan shabaab kiiska weerarka ayaa galay dalka South Africa kadib markii la xaqiijiyay kooxaha weerarka geystay inay dhaqaale ka heleen dalkaasi Koonfur Afrika hay'adaha sirdoonka dalka Kenya ayaa sheegay in kooxaha weerarka geystay ay 9 milyan oo lacagta Kenya ay ka heleen dalka Koonfur Afrika 3 bilood ka hor weerarka waxaana lagu soo diray adeega ambulance ee shirkadda Safaricom taliyaha ciidamada la dagaalanka waxa loogu yeeray argagixisada ayaa sheegay in kooxaha weerarka ka geystay hotel Dusit D2 ay aadeen Soomaaliya markii lacagta ay ka heleen dalka Koonfur Afrika lacagta ayaa sidoo kale la sheegay in la dhigay mid ka mid ah bangiyada dalka Kenya qaybtiisa xaafadda Islii ee magaalada Nairobi kadibna loo wareejiyay dalka Soomaaliya ruux magaciisa lagu koobay Nuur oo lahaa shirkad dalxiis ayaa laga xiray toddobaadkii hore galbeedka magaalada Nairobi kaasi oo la sheegay inuu ahaa ruuxa lacagta lagu qoray oo adeegsaday 2 telefoon dadka baaritaanka ee wadaan ciidamada Kenya loo xiray ayaa kordhay waxaana ku jira wariyo la sheegay inuu la xiriiray mid ka mid ah kooxaha weerarka geystay gaar ahaan nin lagu tuhmay inuu ahaa hogaamiyihii kooxdaas dawladda waddanka Kenya kadib weerarkii toddobaadkii hore ka dhacay magaalada Nairobi waxay bilowday baaritaano dheeraad ah si ay u xaqiijiso halka laga soo abaabulay weerarkan iyo cidda fududeysay dhanka kale mas'uuliyiinta Soomaalida ee qaybta ka ah dawladda Kenya iyo madaxda kale waddankaasi ayaa isku khilaafay go'aanada dawladda Kenya ee la damacsaneed Soomaalida ku nool halkaasi gaar ahaan kuwa sharci la'aanta iyo kuwa ku nool xeryaha qaxootiga Dadaab gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka ismaamulka Garissa ee dalka Kenya Maxamed Cali Sheekh ayaa gaashaanka ku dhuftay in Soomaalida ku nool xeryaha qaxootiga ee Dadaab ay gabaad siiyaan kooxaha argagixisada ee weerarada qorsheysan mararka qaar ka fuliya gudaha dalka Kenya hadalka mudane Maxamed ayaa jawaab u ah codsi gudoomiyaha gobolka Tana River ee dalkaasi Kenya dhawaan u diray madaxda sare ee dawladda Kenya
kaas oo ahaa in dalkooda hooyo dib loogu celiyo soomaalida qaxootiga ee ku nool xeryaha Dhadhaab maadaama halkaasi laga soo abaabulo sida uu yiri weerarada shabaab ay ka fuliyaan gudaha dalka Kenya. Gudoomiye Maxamed Cali ayaa sheegay in dadka qaxootiga ay martigelisay dowladda ismaamulka Gaarisa, wuxuuna hadalka gudoomiyaha gobolka Tana River ku tilmaamay isir naceeb isla markaana uusan ka hadli karin maadaama aysan Dhadhaab ahayn halka uu maamulo. Wuxuu sidoo kale gudoomiyuhu walaac ka muujiyay hadalka gudoomiyaha gobolka Tana River oo ujeedku uu yahay sida uu yiri in la waxyeeleeyo Soomaalida ku nool halkaasi si dhiigooda loo banaysto. Laamaha ammaanka dalka Kenya ayuu ka codsaday gudoomiye ku-xigeenka labaad ee ismaamulka Gaarisa inay arrintan feejignaan ka muujiyaan isla markaana aan la waxyeeleyn Soomaalida ku nool deegaanada gobolka Tana River. وهاجك داوديال ورقاد نقل صوتان غيبيه وجهر برامج كيان كوجد جرنا مدحويني هراء الصومالي الشيخ شريف الشيخ أحمد أي وقت لفيلم كل واقين ويا مشرح مدحويني وحنا ورك وقتكا وكقاضي دولته هجامية محمد عبد الله فرماجة مدحوينها الصومالي شريف الشيخ أحمد مدحويني دولته كميلجار كهذا والله اللي ورجيس لقوم جعابه دي ستاندر ayaa ka hadlay waxyaabo badan oo ku saabsan xaaladda Soomaaliya oo qayb ka tahay dagaalada lagula jiro ururka shabaab. Waxa uu sheegay inuu mar kale u tartami doono xilka madaxweynaha Soomaaliya si dalka looga badbaadiyo shabaab iyo kooxaha kale argagixisada ee dhibaatada ku haya shacabka Soomaaliyeed sida uu yiri. Waxa uu sheegay in qaar ka mid ah shacabka Soomaaliyeed ay ka codsadeen inuu isku soo sharaxo xilkan maadaama dalka ay ka jirto dowlad aan awood badan lahayn sida uu yiri xilliga uu joogana shabaab dagaalo badan ay la galeen guulana ay ka gaareen sida warka uu yiri. awood la'aanta dowladda hadda ka jirta Soomaaliya awgeed ayaa igu dhalisay inaan mar kale siyaasadda ku soo laabto ayuu yiri madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. waxa uu hadalkiisa intaasi ku daray musharax madaxweyne Shariif Sheekh Axmed in dowladda hadda jirta aysan wax badan ka qaban dalka isla markaana aan si dhaba loola dagaalamin shabaab sida uu yiri. waxaan cadeynayaa inaan calanka u qaadi doono xisbiga himilo qaran doorashada 2020 waxaan dareensanahay in dowladda hadda jirta wax badan aysan ka qaban dalka oo weli shabaab ay xooggan yihiin si looga shaqeeyo qaran Soomaaliyeed ee awood leh. waxaan ka mid noqon doonaa madaxda u tartamaysa xilkan anigoo weliba ku rajo weyn inaan guuleysan doono ayuu yiri madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. dowladda hogaamiye Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxweynaha Soomaaliya ayaa xilligan la kulmaysa mucaarad xoog leh oo qaarkood xilal sare waddanka ka soo qabteen. weli warqaad ayaad nagala socotaan barnaamijka arrimaha siyaasadana waa daawanaysaan meel kastoo aad joogtaan xilli wanaagsan ayaan wada leenahay. qodobo xiiso badan ayaa weli inoo soo socday ay ka mid yihiin wararkii ugu dambeeyay halka uu marayo khilaaf ka dhex aloosmay madaxweyne Cagjar iyo hogaamiyaha xisbiga talada haya ee deegaanka Soomaalida Itoobiya ayadoo ONF-na arrintan ay soo faragelisay iyo mid ka mid ah mas'uuliyiintii lagu casuumay caleemasaarka madaxweynaha Puntland oo ka baaqsaday ayaan idiin soo gudbin doonaa. ha yeeshee ra'iisul wasaaraha dalka Ethiopia Abiy Ahmed ayaa runta u sheegay madaxweynaha dowlad deegaanka Somali State oo khilaaf xooggan uu kala dhaxeeyo xubno ka tirsan maamulkiisa. Abiy Ahmed oo ah ra'iisul wasaaraha Ethiopia ayaa soo farageliyay khilaaf ka dhex taagan madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Ethiopia Mustafa Maxamed Cumar Cagjar iyo gudoomiyaha xisbiga talada haya ee deegaanka Soomaalida. ra'iisul wasaaraha Ethiopia waxa la sheegay qadka telefoonka inuu kula hadlay madaxweyne Cagjar iyo Axmed Shide oo ah hogaamiyaha xisbiga talada haya ee deegaanka Soomaalida waxaana uu ka codsaday in la soo afjaro khilaafka isla markaana si wanaagsan loogu adeego shacabka deegaanada Soomaalida Ethiopia. waxa uu sheegay ra'iisul wasaaraha Ethiopia Abiy Ahmed madaxweyne Cagjar in la soo afjaro khilaafka u dhaxeeya madaxda deegaanka Soomaalida Ethiopia si meesha looga saaro dib u dhac bulshada deegaanku ay dareemaan. madaxweynaha dowlad deegaanka ayaa si weyn uga carooday dadaallo uu waday wasiirka maaliyadda dalka Ethiopia Axmed Shide sidoo kalena ah hogaamiyaha xisbiga talada haya ee dowlad deegaanka waxaana uu doonayay in mas'uuliyiin ka tirsanaa maamulka Cabdi Maxamuud Cumar lagu soo daro golaha wasiirada iyo mas'uuliyiinta sare xisbiga.
Isniinta ayaa 2 jeer magaalada Addis Ababa looga yeeray madaxweynaha dowlad deegaanka isagoo markii uu dib u soo laabtay shir isugu yeeray xukuumadda gobolka isla markaana go'aan lagu gaaray in isku shaaneyn lagu sameeyo golaha wasiirada. Qaar ka mid ah wasiirada dowlad deegaanka ayaa xilalka laga qaaday halka kuwa kalena loo kala bedelay. Hadalka ka soo yeeray ra'iisul wasaaraha Itoobiya ayay u badan tahay in xal looga gaaro khilaafka u dhexeeya mas'uuliyiinta dowlad deegaanka. Wahagaag daawadayaal weli warqaad ayaa nagala socotaan qaybihii dhexe barnaamijka ayaynu isla soo gaarnay. Mid ka mid ah mas'uuliyiintii lagu casuumay caleemasaarka madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dani ayaa ka baaqsaday iyadoo sababta lagu sheegay arrimo siyaasadeed. Wararka laga helayo magaalada Garowe ee xarunta Puntland oo ay ka socoto qabanqaabada xafladda caleemasaarka madaxweynaha cusub ee Puntland Saciid Cabdullaahi Dani ayaa sheegaya in mid ka mid ah madaxdii lagu casuumay xafladdaasi uu ka cudur daartay. Madaxweynaha dowlad deegaanka Somali State Mustafa Maxamed Cagjar oo lagu waday inuu ka qayb galo xafladda caleemasaarka madaxweyne Saciid Dani ayaa la sheegay inuu xiriir la sameeyay madaxweynaha Puntland isagoo uga cudur daartay inuusan ka qayb gelin munaasabadda sababtana ku sheegay arrimo siyaasadeed iyo xaalado kacsanaana oo ka jira dowlad deegaanka. Madaxweyne Cagjar ayaa Saciid Dani madaxweynaha cusub ee Puntland u sheegay inaysan macquul ahayn caleemasaarkiisa inuu ka qayb galo sidaa darteedna uu ka codsanayo in laga qanco. Dhinaca kale ururka ONLF ayaa ka hadlay xiisadda siyaasadeed ee ka jirta magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida ayagoo ku baaqay in la dejiyo xiisadda xalna loo helo kala aragti duwanaanshaha. War-saxaafadeed ka soo baxay ONLF ayaa lagu sheegay in shacabka Soomaalida ee ku nool dowlad deegaanka ay xaq u leeyihiin inay ka tashadaan arrimahooda siyaasadeed ayna ismaamulaan sida uu dhigayo dastuurka dowladda federaalka Itoobiya. Sidoo kale ONLF waxa ay sheegtay in shacabka Soomaalida ay xaq u leeyihiin inay doortaan cidda ay rabaan inay hoggaanka u qabato. Waxaa loogu baaqay dowladda federaalka Itoobiya iyo dowlad deegaanka inay qadariyaan rabitaanka shacabka ayna ka hor yimaadaan tillaabooyin kasta ee khatar geli kara karaamada iyo danaha shacabka dowlad deegaanka. Madaxweynaha dowlad deegaanka Somali State Mustafa Cagjar ayaa wajahaya culaysyo siyaasadeed oo kaga imaanaya xubno ka tirsan xisbigiisa iyadoo arrintan hadda la sheegayo ra'iisul wasaare Abiy Ahmed inuu soo farageliyay. Ugu dambeyn ONLF ayaa codsatay in xisbiga talada haya dowlad deegaanku ay khilaafkooda soo afjaraan isla markaana wax waliba wadahadal lagu dhameeyo iyadoo loo marayo dastuurka dowladda federaalka Itoobiya iyo dowlad deegaanka Soomaalida. Guud ahaan daawadayaal waa naga intaas barnaamijka arrimaha siyaasadda warqaad intaynu mid lamid ah ku kulmayna haddii uu Alle idmo nabadgelyo. ku soo dhawow warqaad press haddii aad ka heshay muuqaalka fadlan like saar siina share garee haddii aad nagu cusub tahayna subscribe saar si aad u hesho muuqaallo cusub fikirkaadana noogu soo gudbi qaybta commentiga aad baad u mahadsantahay.